saddex qof oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa lagu dilay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhig muhiim ah oo military, kaasi oo ciidamada Mareykanka ayaa u adeegsadaan dagaalkooda ka dhanka ah kooxaha agjirinta ah. Weerarka shalay ka dhacay saldhigga Mandabay ee ciidamada cirka ayaa sidoo kale lagu burburiyey dhowr diyaaradood oo Mareykanku leeyahay iyo gawaari, inta aan la iska caabin kooxda weerarka soo qaaday. Weerarkaasi ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee kooxdan ku xiran Al-Qaacida ay ku qaado ciidamada Mareykan ah oo ku sugan Kenya. Afhayeenka ciidamada Kenya ayaa sheegay in 5 dagaalameed lagu dilay weerarkaasi. Kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ayaa sheegtay mas-uuliyiinta weerarkan lagu qaaday saldhigan oo ay si wada jir ah u isticmaalayeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya. Weerarkan ayaa yimid maalmo yar kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsanay 3 qof ku dileen weerar ay ku qaadeen basmara ee gudaha magaalada Lamu. Asim Maxamed Cabdi, Star TV.